hordhac. Dhawaan waxa aan daawaday bandhigga majaajilistaha Michael Messenger waxa uuna ku sheegay inay jiraan afar wax oo ay tahay inaynu u samayno ubadkeena, inaynu u labisno, u quudino, u maydno, iyo inaynu u seexino. Waxa uu sheegay ka hor intii aanu aabo noqon inuu moodi jiray in barbaarinta ubadku kaliya tahay in la ordo, wax lagu soo cuno, isla markaana lagu soo tamashleeyo banaanada iyo beeraha quruxda badan. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye in maalin kasta ay tahay dagaal joogto ah oo aad iyaga ugu kalifayso inay sameeyaan afartaas wax ee aynu soo sheegnay. Dadweynihii daawanayay majaajilistahani aad ayay u qosleeyeen, isaga oo sharxaya sida uu ubadkiisa ugu qancin jiray inay timahooda maydhaan, koorarkooda xirtaan, guriga ka baxaan, ama inay cunaan khudaarta iyo cuntada caafimaadkooda u wanaagsan. Dadkan qoslayay waxay ahaayeen aabayaal iyo hooyooyin, dad isaga oo kale ah oo soo arkay mashaakilka ay leedahay barbaarintu. Barbaarinta ubadku waa shaqo adag oo noqon karta marar badan mid caajis ah, niyad jab leh, walaac badan, isla markaana lagu daalayo. Sidaasi la mid ahna waxay noqon kartaa mid ay ka buuxaan ku raaxaysi, farxad, jacayl iyo waxyaabo la yaab lihi. Marka aad dhexquusto tafaashiisha yaryar ee ay ka mid yihiin weelka ay wax ku cuneen, xanuunada soo wajaha iyo oohintooda, ama marka aad shaqadaadii maalinlaha ahayd ka timaado ee aad u timaado shaqadaadii dhabta ahayd, sida in haraaga muuska aad ka nadiifiso kursiga, ama ay ku soo gaarto fariin cabasho ah oo kaaga timi maamulahooda iskoolka, waa ay adag tahay inaad barbaarintaada ku qiimeyso indho dhexdhexaadnimo ah. Buuggani waxa uu doonayaa inuu ku tuso sawir weyn oo kaa caawin kara inaad kala garato waxyaabaha muhiimka ah iyo waxyaabaha micno darada ah. Waxa uuna ku barayaa waxa aad samayn karto si aad ubadkaaga uga caawiso inay xaqiijiyaan helitaanka naftooda iyo gaaritaanka hadafyadooda. Qiimiga dhabta ah ee barbaarintu waxa ay ku qotontaa xiriirka wanaagsan ee aad la samayso carruurtaada. Haddii dadku ay ahaan lahaayeen geedo, xiriirka wanaagsani waxa uu noqon lahaa ciidda ay geedahaasi ku qotomaan. Waayo, xiriirka wanaagsani waa garab istaag, waa kobcin, waxa uuna dhiirigeliyaa korriinka caafimaadka qaba. Sidaas cagsigeeda, xiriirka xun ee aynu la yeelano ubadkeenu waxa uu caqabad ku noqonayaa intaas wanaagsan ee aynu soo sheegnay oo dhan. Haddii xiriirkaas wanaagsan ee ilmaha u ah tiir uu cuskanayo uu maqan yahay, xasiloonidiisa iyo ammaankiisa uu gudaha ka dareemi lahaa ayaa khalkhalaya. Sidaas darteed, xiriirku waa inuu noqdaa meel uu awood ka helo ilmahaagu si uu awooddaas ugu sii gudbiyo ubadkiisa maalin uun. Maadaama aan ahay gabad daweysa xanuunada nafsiga ah, waxaan dhegaystay oo aan la hadlay dad badan oo ay haystaan dhibaatooyin ka yimi barbaarinta aan caafimaadka qabin ee ubadka. Taasi waxay ii suurtagelisay inaan meel dhow ka eego hababka ay u xumaan karto barbaarintaasi iyo sida dib loogu hagaajin karo. Mar kale, buuggan waxay ujeedadiisu tahay inuu ku tuso waxyaabaha muhiimka u ah tarbiyada carruurta. Waxa uuna la fugurayaa mawduucyo ku saabsan sida ay tahay inaad u maarayso dareenadaada iyo dareenada ilmahaaga. Waxa uu ku sheegayaa sida aad u soo dhaweysanayso carruurtaada adigoo isku dayaya inaad fahanto, kuna dadaalaya inaad ula xiriirto si dhab ah. Halkii aad adeegsan lahayd hababka barbaarinta liidata ee ku dhisan ad-adeega, isqabsiga iyo mas-uuliyadka cararka, buuggani waxa uu ka eegayaa tarbiyada meelo qoto dheer, kumana wareegayo talooyin iyo xeelado la ururiyay oo bilaa faa'iido ah. Ujeedadaydu waxa ay ku biishwanaysaa hababka saxda ah ee aynu ula dhaqmi karno ubadkeena, laakiin uma socdo hababka keensanaya inaynu ku danaysano ama aynu xakamayno iyaga. Sidaas darteed, waxaan ku boorinayaa akhristayaasha ama dhegaystayaasha inay si xeel dheer u eegaan barbaarintooda carruurnimo si ay ugala soo baxaan waxyaabaha togan ee wanaagsan, iskagana tuuraan waxyaabaha taban si ay taas ugu kaalmaystaan tarbiyadaynta ubadkooda. Waxa aynu dhex qaadi doonaa habab inaga caawinaya inaynu horumarino xiriiradeena si aynu u samayno jabi ku habboon soo saarista ubad hagaagsan. Wax kale oo aan faahfaahin doonaa saameynta ay ku leeyihiin go'aanada ay qaataan hooyooyinku muddada uurka, xiriirka mustaqbalka kala dhexeyn doona carruurtooda, iyo sida ay tahay in loola dhaqmo ilmaha hadda dhashay, midka yara weyn, ka qaangaarka ah, iyo sannadaha hore ay carruurtu ku jiraan korriinka. Taasi waxa ay keensanaysaa inaynu dhidibada u taagno xiriir ay ka helaan awood, waalid ahaanna kaa dhiga mid raalli ku ah sida ay wax u socdaan. Dhammaan waxyaabahaas aynu soo sheegnay waxa ay sababayaan natiijo wanaagsan oo dhinacyo kala duwan ah. Xitaa mushkiladaha ka yimaada ulabisida carruurtaada, quudintooda, qubayskooda, iyo seexintooda. Buuggani kuma socdaa qoysaska jecel ubadkooda oo qura, ee sidoo kale waxa uu ku wajahan yahay kuwa doonaya inay qadariyaan oo ixtiraamaan ubadkooda.